kala soo barnaamijka caafimaad oo taxana talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda maalin kasta afarta galabnimo saacadda geeska afrika waxaa barnaamijka idin soo gudbin doona dr timujira fadlan subscribe sa channelkeena haddii aad ku cusub tahay sidoo kale muuqaalada aan soo gelinno like saar waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelinno mahadsanidiin بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تكسو دواذا مركلي برنامج ديني عفمات كأتحناها إن شاء الله ما انتو حاربا إنا وعي قلين أما تلقوا بحيو كون الصعوطة هويوين كصوماليات وعي قلين تاس أو أه ناس نوجينتا أما بريست فيدي وحلو يقانو إن سيدان وذا أبنهاي إن بدن دقاتير تكو تليان ناس نوجينتا دمستران أما برحلا waa wadada kaliya ee la hubo oo lagu xaqiijin karo caafimaadka dhallaanka maadaama ay tahay cunto dabiici ah oo dheelitiran misna dhameystiran naas nuujinta dhameystiran ama barxalla waxay culimada caafimaadka ku qeexaan in dhallaanka loo bilaabo naas nuujinta saacadda ugu horeysa ee dhalashadiisa loona wado ilaa uu dhallaanka gaaro lix bilood ayada oo aan wax kale la siinaynin lixdaas bilood markaas kadib waa loo bilaabi karaa cunooyinka fudfudud ayada oo aad u fiican tahay in naas nuujinta la sii wado ilaa muddo laba sano ah sababtoo ah dhallaanka waxa uu caanaha naaska ka helayaa dhammaan nafaqooyin kala duwan oo u baahan yahay jirka haba ugu muhiimsanaadaani brotiiniska difaaca jirka oo ilaa xilli dambe oo noloshiisa ah anfici doono cilmi baarisyo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in caruurta sida dhammaystiran loo soo naas nuujiyey ee garaad ahaan ama caqli ahaan iyo koriimo ahaanba ka fiican yihiin kuwa aan fursadda loo siinin caanaha naaska sidoo kale daraasadda waxaa lagu ogaaday in naas nuujinta ay hoos u dhigto halista in hooyooyinka mataqaana ay saameeyeen ama ay ku dhacaan breast cancer wax loo yaqaano ama kansarka saameeyey naasaha iyo kuwa mataqaana ku dhaca ugxansidayaasha waxaa kale oo xusid mudan in naas nuujintu ay abuurayso xiriir fiican oo dhexmara hooyada iyo dhallaankeeda sidoo kale naas nuujinta waxa ay mataqaana kala dheereynaysaa waqtiga dhalmada ama farqiga u kala dhexeeyo ilmaha wada dhashay sanad ahaan halkan kuma soo koobi karo faa'iidooyinka naas nuujinta waxaan kula talinaynaa hooyooyinka soomaaliyeed inay raacaan talooyinkan kuna dadaalaan nuujinta cunuga lixda bil ee ugu horeyso ama ilaa laba sano haddii ay awoodaan insha allah cashirkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa fadlan igala qayb qaado gudbinta fariintan oo sii sheergaray si ay u gaarto bulshada inteeda kale insha allah mahadsanidiin